magacayga waxaa waa madax xuseen aadan. xaajigeyga waxaa is guursanay 2015 bishii afraad. maasha allah waa ku faraxsanaa, waanu ku saacidayay inuu xaasas kale ila soo guursado, anaaba ku taageeraya. wallaahi inaan reerka lasoo wada dhammaystiro oo afarta uu xiro raalli aan ka ahay. asalaamu calaykum, magacay farxad jaamac waaye, ani waxaa ah xaaskii labaad, waana ku faraxsanaa. gabdho kale inay iga daba imaadaanna waa ku faraxsanaa. ani xaajiga waxaa is guursanay 2019, waana ku faraxsanahay. wuuna ii sheegay inuu laba xas leeyahay, caruur ay u joogto maasha allah, sidaasaanu kusoo galay. inay mid iga dambeysana waa la ii sheegay, maasha allah waan kusoo dhaweeyey, waana ku taageeray. waxaan gabdhaha u baaqayaa in ay dhinaca diinta fiiriyaan, oo mideed haddii uu qofkii awood leeyahay oo ninka labada xaas ama saddex xaas haddii uu guursado oo awooddeeda kasoo bixi karo in lagu taageero. ilaahay baa ku mahadsan isku imaashaha maanta aan halkan isugu nimid, alxamdulilah. aniga magacaygu waa naxwa cabdicasiis. guurkaygu wuxuu dhacay 2019 bishii tobanaad October 2025. waa dumarka iga horreeyey, way ku faraxsanaa xaqiiqatan sida aan dareemayay, maxaa yeelay annaga oon wax xiriira markaa dee inaan musayga aanna isqabin unbay isoo wada xiriirinayeen dhammaantood. dabcan qofku markuu kusoo xiriiriyey iyo markuusa kusoo xiriirin waa dareemi kartaa awoodda ka dhexaysa labadaas. marka maasha allah, haa saddexaas inay ka horeyso, inay qoys faraxsan yihiin, inay imaashayga ku faraxsan yihiin, intaba waa la ii sheeg. waana ku faraxsanaa markaan soo galaya, maadaama ay yihiin qoys faraxsan, dee noloshooduna ay tahay nolol powerfula. dabcan anigana sidaasaan kusoo galay. sidaa dareemaysiinba xiriirkanagu waa xiriir aada u wanaagsan. gabar markay wax ku dhacaan ama ay xanuunsan tahay ama ay umusho ama ay dee xanuun kale uu iska jiro, gabdhaha kala garab siiya, caawiya dhinac walba. faamiligan waa faamili isku faraxsan. faamiligu hadduu isku faraxsan yahayna anitay maxaa dhacaysa in ay mar walba isgarab taagnaadaan? garab banaani ma jirayso. yahan waxaa jira baraha bulshada in qoyskeena aada iyo aada loogu mashquulay, annagana wax oo diinta ka baxsan maana suubin. shacabkeena soomaaliyeed waxaa ugu baaqi lahaa inay mashquulka naga dhaafaan, maadaama annaga diiniyan wuxuu ilaahay nafara aan suubina, sunnada rasuulka aan suubina, wax lagu mashquulo maana suubina. marka shacabkeena soomaaliyeed waxaan dhihi lahay tartiib hana laga dhaafo buubuuninta iyo wax la wada. annaka wax qof lacag nagu siiya ma lahan, reerkeena waa ku faraxsannahay, xaajiga wuuna qabaa, been ma sheegeyno. dada qaarkood waxay leeyihin iskoolee waaye, qaaraa leeyihin adeerkood waaye, adeerkeena ma ahan, waa xaajigeeni, nolosheena waa ku faraxsannahay.